السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود لك سلوى هذا برنامج كوي أرك إس إن تي في حرنتي سلندن أتكلم سعتها قميص تا إيوه سحبين ذا سنين تا ألا برنامج كوي أرك وحنا سوق هذانا قطب آن دين سوق حلو أنا سلين نهاي وحيا له بدن بعد كيف هذه سكرتان عود برنامج كوي حمرتين وقال كان إن لا فرنيه يعني شخصية يعني عانة يعني سلبرت الويل هذا أما فاموس هذا متجرن دونتان فرحان محمد جمعالة اكترسن قيبتا بي بي سي ده لانتا اف صوماليكا مقالدا لندن حرودس ايتاي فرحان كسودو برامجكا ويا ارك اس ان تي في حرودس ادو ما استمتنا هلكا نو صوبوتا وا ما حسنت هاي ان وا سوغ ان اوان كوم هاد علني اديك ايو اصحابتا تلفزيونك اس ان تي في ان رونتي اد بان او فرحسنا هاي ان فرحد وين بي ايتاي ان اا هلكا ادن لا جوغو انكاستو لندن اس لا دغن هاي هادان انت بدل اسما اركو ماركا een waan ku faraxsanahay runtii inaad igu casuunteen halkan ee farxaan runtii codkaas waad wada garanaysaan aan dareemaya ee codkaas yaani ee echoes ka bixinayaad muddo buur inuu ka hadlayo ee waan aan ku yahay xagga wararka markuu sheegayaad ba yaani wariye waxa weeyaan ee aan ku ah xagga Soomaaliga ee farxaan runtii ee maanta waxa yaani munaasabadan aan doonaynaa inaan ka wada sheekaysano waad ogtahay 24 sano u dambeeyay yaani dhalinyaro fara badan oo saaxiib badan waad garanayso ee Radio Mogadishu Somali National TV haruntiisa rag hadda aad isku wada garan karto hadduu adiga ma magacaabi doonto aad yaani soo wada bilowday laakiin kor waxaan jeclaan lahayn inta aadan yaani anaga aanu BBC di badaas iyo wararka iyo sida loo sameeyo xiriirka BBC da adduunka inta afar looga hadlaa maxaa faa'iido laga heli karaa waxaan jeclaan lahayn horta adiga halkee goorma sidee ayaad ku keentay sidaadaba inaad meel istaagto gormad istijaas waa wariyey noqotay wariyey noqotay saaxiib inta badan ka cabsada way horta markii in lay weydiiyo gormad sideed ku maartay ad ku noqotay ama sidee horta in dadku inta badan ma aaminayaan laakiin in waxaan idhaahdaa yaraantidi intaan yara ayaan jiraa horta inaan wariyey noqdo markaan iskuulka dhiganayay gaar ahaan dugsiga dhex markaan dhiganayay ayaan jiraa wariyey waxaan xasuustaa in waxaan haysan jirna gurigeena yaali jiray raadiyo yar oo Philips ka leeyahay waa taqaanan ma leeyahay battery ku shaqeyn jiray afar taxab la gelin jiray markii marka waxaan ka dhageysan jiray raadiyo Muqdisho runtii oo ku xirnaa yaraantidi marka waan iska jeclaa hiwaayadan mar walba qalbigay ku jir jirtay waan jeclaa inaan wariyo noqdo ayay ahayd marka markii aan weynaado wax bartay aan runtii markaasna anaa waliba daayir aad waxaan u maleynayaa inaan muddo ku soo dhex jiray ayaan fursad aan ka helay marka raadiyo Muqdisho oo aan maartay ku biiray oo halkaas wariye aan ka noqday marka sidii aan ku noqday iyo sidii aan maartay ku bilaabay oo sheeko dheer dad rabtay inaan ku galo laakiin waxay ahayd adigu sagaashmaadkii horaantii sagaashmaadkii ayay ahayd markii aan idaacaddii raadiyo Muqdisho waqtigaas ay waxay sii deysay ogaysiis ay wariyaalku doonaysay welibana qayb luqadaha afafka qalaad ah oo afarta luqadood markaas ka bixi jiray galabtii shanta galabnimo laha ingiriiska carabiga afka sawaaxiliga iyo oromada ayay dadka rabeen aniguna xogaa afarta waxa boo ingiriisana waaga aqaanay ayaan aqaanay marka sidii waa ku dalbaday idaacad markaa ogaysiiska maqlay had qofkii wariye doonay inuu rabo codsiisa soo gudbisto halkaas imtixaan baa la ka qaaday arjiban soo qoranay marka aniga asxaab fara badan oo hadda baaxada saxaafadda igula jira ka mid ahaa waan xasuustaa igula jira waagaas marka sidii baa marka aan raadiyo Muqdisho imtixaankii ku galnay waan xasuustaa laan xariistay dadkii imtixaanka naga qaaday hadda weli wasaaradiina waafinta qof baa ka jooga maxamed saaq mursal baa ka mid ah maxamed saaq mursal dadkii imtixaanka naga qaaday iyo laan xariistay markaas wakaaladda wararka ee Soona waxa madax ka ahaa oo aabihii saxaafadda runtii qofkiina soo gacan qabtayna qaasatan aniga ahaa xasan aaye boqore naxariis janaa baasiye raadiyaha gudihiisa wasaaradda waafinta gudaheeda ku duugay ninkaasna gacan qabtay imtixaankii waan ku baasnay sidaasaan ku bilownay marka wakaaladda wararka ee Soona markii dambena waaxda idaacadda ayaan ku biirnay wariye aan ka noqday waa tahay qoraal aad samaysay imtixaankii baad samaysay laakiin waxaad bilaabay waagaas inaad yacni wararka samaysaan English language ha waxay ahayd imtixaanka nagala qaaday waxay ahayd luqadda af ingiriiska ayaa la tarjumayay horta codna way ku jirtay codna waa nagala duubay laakiin tijaabo cod ah
ها تجاب عودة نقدو بين استودياش واتقنا رادي استوديو وقرنية كنغيت كماشا ايا عودكو نقلدو بي كدبنا ان وحان قلناي ان محايا هايد قرال وادقو واتقنا تابكي وكي تابكو لو قراع شروع تابكي يرى تابكي وحكو قراعناي واركا سلاسا نقوب اللاوناي ان ماركي دنبان عادو مدو واركا مقرأينا فمتي daskiga wararka ee soona ayaan ku qornay aniga iyo Cabdiraxmaan koronto aad taftira ka laanta Soomaaliya diyaariyasha wararka baad ahaydeen markaa wararkan diyaarin jiray laakiin qofnu wuu akhrin jiray qofnu wuu akhrin jiray waan laakiin saasoo tahay waxaan gali jirnay qaybta af ingiriiska oo waxaan la qoray waxa ay ahayd wararka afafka qalaad ee ka baxraad ee Muqdisho marka qaybta ugu horeysay af ingiriiska waxa 15 daqiiqo walba afarta galabnimo waxa soo gali jirtay shanta 15 daqiiqo ingiriis ah 15 af carabi ah kadib 15 af sawaaxili ah dana af oromo ah marka waxaan akhriin jirnaa adigu news bulletin warar yar oo kooban oo wararka dunida ah intaan akhriino ayaan kadibna waxaan sameyn jirnaa in music waa very interesting aad iyo aad bay yani ajaab u leedahay marka waa in yarba waa yarayd english language ka waxan balay absanahay english kaad marka aad ugu fiicnaa hadaba laga warbaa in inter turjumaad inaan sameeyo translation and warner news aan ku akhrin jiray waa hoga english waa isna waaga waa taa gormaad marka xagga soomaaliga u wareegtay oo aad yani aad codkaad la tijaabi oo aad inaad noqon karto ruux shakhsi soomaali aan horta codki markii maxay naga qaaday waa la tijaabiyo markii hore english language lagu tijaabiyo laakiin markii dambe qaybta wararka af soomaaligana barnaamijyada waan xasuustaa barnaamijkii ugu horeeyay wax ka akhriyay wuxuu ahaa bandhiga raadiyaha barnaamijkii duhurkii soo gali jiray lix saac marka bandhigaas raadiyaha ayaan xubin ku lahaa aan ka akhriyay xubin waxa la yiraahdo soo diyaari xubin waxaan xasuustaa marka taariikhda dadka madow ayaan wax ka soo qoray maqaal baan ka soo diyaariyay saasaan ku akhriyay markii dambana barnaamijyada la ii dhiibo bandhiga naftigiisa mid soo qaban jiray maxay ahayd barnaamijyadii kale oo idaacadda wararka soo diyaarin garan jirtay marka adigu muddo sidaasaan ku wadnay sanado badan saasaan raadi Muqdisho uga shaqaynay ilaa markii dambe idaacadahan tirada badan ay yimaadeen Soomaaliya idaacaddii ugu horeysay ee madax bannaan ee Soomaaliya timaada waxay ahayd Horn Africa sagaashankii hadii bishii December 1990 marka dadkii bilaabay ayaan ku jiray wax ka bilaabay 2000 bay si fiican u hana qaaday waqtigaas shirkii waxa socday Arte weysiinta marka idaacaddu ugu horeysay waxay ahayd marka private law leeyahay ayadoo markaas waxay ugu cusbaayeen ku soo biiray waxay ahayd oo caawin halkan aan ku jirno television inaan screen marka television ka hadlo oo barnaamijyada television ka Horn Africa bixi jireen een rag fara badan oo hadda wali warbaahinta ku jiraan igala shaqeyn jiray Cawl Daahir uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Diinaari Allahu naxariistay ninka la jiray Cabdalla Nuruddin Axmed marka Allaah raxma marka halkaasaan ayaduna muddo ka shaqeynayay ilaa markii dambe waddankan ka soo tagay oo aan shaqooyin kale caalami iska helay waa taa ragga soo wana isla soo talaba qaadeen ee xagga media waagaas bilowgii hadda SNTV na daawanayo oo haddana maamulo wax ka maamulo xagga playlist-ka ha noqdaan editing ha noqdaan wararka ha noqdaan ka warraadi Muqdisho rag jooga maanta ku daawanaya waagaas yani isla soo halganteen ka war aniga horta 12 sano aan arkin ba ayaa horta 2013 hadda ayaa dib ugu laabtay Raadi Muqdisho oo aan tagay oo aan soo booqday xaruntii istuudiyaashii aan tagay barnaamijyadii lagu sameyn jiray horta qaar fara badan dadkii way ka tageen oo waagaas ka shaqeyn jiray Mursal horta waan ku soo arkay wuu joogaa Maxamed Saxa Mursal maada kamid ah oo hadda kamid ah waxaa kaloo asna asxaabti kamid ah Maxamed Cabdixakiin Bunka waa joogaa asna waa sawir wali ka shaqeynay Cabdisalaam Daacad nin la yiraahdo asaguna asxaab fara badan runtii oo waagaas la shaqeyn jirnay ayaan ku soo arkay muddo maaragtay wada sheekaysanay wasaaraddii oo laakiin isbeddel weyn runtii ku dhacay awl telefishin maysan lahayn waqtigaas aan joogay telefishinku wuxuu ahaa xarun kale oo ahaa marka hadda istuudiyaashii waxay ka shaqeeyaan oo waxaan u maleynayaa weli studio 1 inay tahay qaybta telefishinka soo baxo marka adigu xilliga wuxuu ahaa inay weeyo casru dahabi marka aad eegto marka waxaad moodaan wax training waagaas nila siin jiray oo journalismka xagga saxaafadda ah tababaraa bal ka waran inta markii aad bilowday ilaa waqtigii dambe Horn Africa iyo sanadihii dhex ordaysan meeshii wax tababaraa ka waran horta waa sugaad waad ka waraysaa naftirka warfaafinta aad ku soo jirtay tababar hadii xitaa tababar lagu siiyo oo tababar uu jiray oo warfaafinta ama xirfadaada ah Soomaaliya xilligaas way ka gadisnayd
لكن ها لكن هذا في رسو إن مركز تراهد قوم تدينا صحافة كهلا رسمية ها صحافة رسمية what is journalism مجرم مجرم فصل مجرم مركز دليلنا إذا صور إسكول بسوسها صارين ساس صار تام كل شيء حاوي مركز قارقود مركز ديبو حسوس هذا واجس وحنا كل شقين شرني إيه مركز عرقت هذا إنترنت كان لاحظتو وح والبا موبايل كذا أنت كأكتو ملوال بورجيس هذا ساكا كسب ح واشنطن بوست أما كسب ح لندن The Guardian أتكار السنة هذا الكاس أو مقال مقال أو أتكار السنة هذا وهذا اسمه شيل وزارة الخطة دحفر إذا هل تب هل تبايا هل تبايا لا وحلاقي يا بعدين لدي كانوا بورجيس أما مجازين دور بلوت كور sources قال كله جهلي شيل مرك صن صن هوا بولتينج بولتينج إذا بولتينج إذا عاد صن اللي جهلي شيل أرطى لكن واحد شرتي إن مارك قارن دتك بدها كي ماذا يكين جيران مجازين بيبرس هم مقاسين أبصر مراك قارة حكاية بسين كرتوح يا بيع البارس لغو سمي لكن انتو بدا محي أحيان وحات راديا كدقي ستو عما تلفزيون كدعوة وراكين الدبوسي السماعي أبصر أبصر واتاي كور المركة مركي ناي قرمات مركة كسو وريكتي ورباهنتي حمر ما مالك لاد أقودبتي ورت مقدش وايلس مركان هذا مش وقتها إذا عدم أنكون شيء على تلفزيون كهونا فريق بعلاش شقق باللعبي مدام مش قيني لا لا بس أنا سدح سنة كل واحد إن أنا وش قيني عندنا بي بي سي دنا شقق كهله هذا حمر شوكت مقدش أنا وشوف مقدش أنا وصور من شر بي بي سي ده لكن وحنا فريلانس واحد هانو أوكي قف ماذا حبنا قف ماذا حبنا سقطها أبصر الله استرينجر بس استعمال جنر رجس ها أما استرينجر أما استرينجر وحنا هامركا وحنا سلاش شقين جنر واجس شو جي حسن بريسة مركا إن ساسن مركي إذا عاد وحي ورارنا هاي أوسو تبين جست أوسو دري شيء مركي قار حتى ورارك كله معرفة مركي قفك هذا مينك أو كتر قام مقدسه أيام هاين شيء قفك أوسي جوا هذا هو مدة أنا شقي سنة إلى الله بس أنا كده كده وأنا سجس وقول شقي وحن كهلا يو أنك إسلا صحافة دي هالمركز وكالة ورار يو أنك قرمة ميدوبي عرمها بناء دنيا ديو حس قابل سن أيام كهلا شقو نيروبا أنسو جورة نيروبا عندكي على كاسة لكن ودك يقولي لكن حرير حرير كي عن كسمين أي صابتو استوديو نيروبي كوي على كله ماشين جيجري يو أنك أيام برامج ده كسمين شرني لكن برامج السياسة ده شغل كله ما هاي لو حي برامج شو أنا ما بين عادني ما ده كله عافمات وكله ما HIV ما عيد سما ملاريا لقى حلا مركي يو كم وحي إلا هاي الراديو وحياة بها يقوني ها ها راديو إلا هذا المشق إلا هذا waxa la yiraahdaa wuxuu host ga xafiiskan arimaha binaadnimada ay host ga OCHA la yiraahdaa iyo host ga UN OCHA marka wakaaladana wararka waxa la yiraahdaa IRIN oo soo gaabiyay marka waxa la sameeyay xilligii xasuuqii uu ka dhacay Rwanda 1994 ayaa la sameeyay waxa la yiri qaramada midoobada meel wadan kasta ay joogto oo ay ka shaqeynayso waxa loo baahan yahay in la helo وكالات ورر وأرمى بناء دنيا ماذا كشقيس وقابل سن يو إيه وقابل سن وماشي مصيبة أما ديل كسو يرتو كسو ورن أبصر مرك أنا وحكي شقيين شرني أن سوماليا يو بروندي يو ساوث سودان انت هاسو مركا دباتوين اي كتشيرين ايال لغا ورمي جري حرياقو فتيه كويا لكيني وقال وادار سوماليا واتحي قد محما رنتي برامج كده وارغ مانتو مرتين وغا فرحان محمد جمعالي بي بي سي سومالي سكشن أما لانت أف سومالك إي بي بي سي دم لندن أو أتقرن إنسان فرحان ده ما أنت وحنا قش شكيني طبعا ده ما أركت أنا وش أنا سوى إنه شكيسني أنا بس كل برنامج كوا وضو ودنا وحقنا ما هو وري وين هذا هو ينقو إنك سوري راديو أو يهاي هذا أنا كده وري تلفزيون أنا هاي هذا هذا الوام باهنا ما أنت واحد باثنا كم هاي ستين يعني صوبر دكنا ما أنت يعني حوقا مركو عبري أو قش شكيني تاريخ ذا يعني راديها أما وريني ماذا أما وحيابه تلمامني وحيابها إنه قاد كرنا أساسك ماشي صحافة إيه كصوب الله بتي ورياش وحي سقاش كي وحي كبل الله دشان سقاش كي الله هذا واتهاي قرما سيكو صوت قشي قوما يسوى عشايا سيبات كبل الله ودي بي بي سي سيبات كوهش بي بي سي اوكي مركز عايش صار نقطه والله هرت مقديش انا اول شقه بالله بي بي سي انا حمر جو تاس واحد هيد وما عرفت فريلانس فريلانس وريه ملحبنا وريه ملحبنا لكن
وانس برنا ورتس برشا كوريسي ميل والبنا هي أدول مركا لقطة لجلس وين ورت حرير وينو حرير شلو في فرنسا إذا بكو أسرع حرير كمركا عن كسمة وح وعن كوبر توح حيد إن امتحان ورتو كلاي هذا حمر جوجا سجاشني سجالكي أيام مركي وهرسي بي بي سي دو إن وحي حيسي شقاء ورجيسي دو حلو قرة وده كسب بحشري عيال مصو قرة بوجو تم حيسين وحو بهاي بي بي سي دو شقالة حامر كارو حنو يستنى واحد سكاي شوكا بقاس ما يستنى عشان ما أركش الموضوع سيد امتحان كنا سكاد البنو ساسا كود البنة مركاد البنة امتحان كي كدي ب process دار وها مدة قافي هذا هل سنة كود وصلدي أغسطس بلاد السنة كي كله بشي مية يوم نماذج مركا إلا سجال بلاد بسعودي امتحان كاس مركا ده final كسوق عن كم ده then ده كي واقع اسمه لحد بي بي سي ده وها ناق قيبة أفريقيا هيستي فراون رات عليها ماري فراون رات مايا تسوى هذيل سومالي هيستي ها قيبة أفريقيا هيستي قبل اللي كاري بلاك بن أوكي قبل ده سام مركا موشتي ميت يوسف جرادو اسمه ملحق على عنده في سومالي امتحان كي وقت أنا يقع دين وبشنا وقع دين وأنا سبراني سدا سنسكو براني كتب فرصة تسمعن هيلين لكن وحنا هلا فرصة إن وقصوا ورا مكان الله خير مكتشف. تكيب باس تكيب باس ما تقولين أو ما كوشن. أكون متجنا. تكيب امتحان بروتس دروها وقط قايب قرار. قايب قرار قد واس. مركا إلى فاينل كي بحاول قصوا هري تبانقف. تبانقف بحاول قصوا هري. ومركا دم ب قصوا بحين عامين عبد الرحمن قرار. مركا إن عدو بروتس دروها إن امتحانه الله يقع ودا قرن. يدي بدأ حتى لا يقع لدرجة أنا كن كلام. marka saasan isku baran horta waagaas BBC isku baran ha isku dhigalnay kadibna intaan UN ka la joogayna waan shaqooyin badan baas la qabanay tobaran la sameeyney kaas waagaani aan la joogay qolada UN ka waxa partners la ahaa idaacadaha Soomaali ku yaalay saddex idaacadood shaqo ku yaalay kuwo ku yaalay marka Jowhar Baladweyne Galkacyo Garoowe iyo Reer Hargeysa intaas oo idaacado oo dhowr iyo toban UN ku xirnaayeen ay UN ku xirnaayeen barnaamijyada marka arimaha binaadnimada si deyn ayaa la siin jiray inta diyaaradaha UN kala saaro ay xajalada CD lagu duubay ayaa intay loo geeyay si deyn jiray marka markay si daayaan ayaguna barnaamijyadan si deyn jiray anagu waxa uga bedelan jirnay inaan wax la yiraahdo capacity building oo ama tababar siino ama qalab computer ay waxa siino absolutely awoodooda la dhiso marka xiriirkaasna waan lahayn oo naga dhaxay muddo saaxiibka isku baranay absolutely kadib markii waagaa dambe wax barashaday u soo guuray London aan diban marka la isku helnay waata London marka goormaad ka bilowday shaqo adigu hadda waxaan maleynayaa sanadkii 2018 ba ay soo sanadkii 90aad weeyta London ha sanadkii 90aad marka London Nairobi ka soo gaay Nairobi ka timid marka imtixaanad ka soo gashay Nairobi ku soo gashay miya may imtixaanad u timid may London gooni ma halka ma caadi u deganaa okay London ma caadi u deganaa sababtoo ah in waxbarashaan u imid markii goor halkan shaqada BBC u maayay waata marka waa taariikh ajaab leh maashad ka soo bilowday iyo hadda maashay maraysa BBC dad ka hor marka BBC Soomaali BBC BBC erag maxuu taagay sorry ma BBC waxa uu taagan yahay hay'adda warbaahinta ee Britishka waa kaasa British Soomaali waxa weeye hay'adda warbaahinta ee Britishka hay'adda warbaahinta taariikhdeeda dadkii magac lahaa aan kale ka soo shaqeeyay BBC inta badan Soomaalidu way taqaanaa ayaa aqoon u leh oo yaqaanaa iga fiican anigu hadda 12 sano ma adiga su'aalaha lagu weydiin karo waxa imisa luqadood balaga hadla kaliya faaliga taariikh gooni weeyaan moogta marka CV geed hadda waqtina uma hayn hadda laba saac kale u baahanan in ka hadlo ha marka in muddo badan ay jirtaa ma aqaan waxaan maleynayaa konton iyo toddobadii meelaha sala abuuray la sameeyay marka in ilaa waagaas marba dad baa ka shaqeynay marba group baa ka shaqeynay waagii hore marka Soomaalidu waxay aad u yaqaaneen oo la deganaa aniga xataa ku soo gaaray hadda laba sano hadda sanadkii saddexaad ma ka soo maqanahay bush house dhismaha la yiraahdo ماشي عن كل هيدوي ماشي كل دولة توه يكسو كرتاي ماشي كل دولة يكسو كرتاي هذا الوايت هاوس هي بدلنا هذا أنا برودكاستين هاوس برودكاستين هو هاوس بلو بدلنا مركا إن ماشي على قش قيا أدو قيب كم إذا لامها كلا بي بي سي دي بده الله هذا أي كم إذا هدي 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 هلا هيد لامها أفريقيا قيب كتهاي لامها كلا عالم كله هذا نوري صدق ما يعنجنا لك هذا ولا صوجر شري ولا صوجر يعني نوري صدق نف ها أول أب أبنا دور صدام بيعان هذا سدي اللي بعثنا يا ملاس لقط بالله لقطات ها تاسع حجة سدي اللي بعثنا لقطات ببي بي سي اللي قالها الله عربي قال وكجير عربي وكجير سومالي أفريقيا عربي أفريقيا اللقطات أبوه وين حوالي سواحل سها
in afka sawaxiliga iyo iyo qolada kale BBC da Afrika BBC oo la hadasho qaybta kale ee Afrika Francisco looga hadlo markaas idaacadda markaa waxaad ka tirsantiin bahda World Service kaad ka tirsantiin miya inkastoo hadda la isdhex geliyay awl Bush House markaan deganayn waxaan ka soo guurnay 2012kii waxaan ahayn BBC da dibadda la hadasho oo gooni ka ah xitaa dhinaca fanka markii la yiraahdo dhaqaale ahaan xitaa gooni ma ka ahayn BBC da kale laakiin markaan BBC da hadda nagula soo dhex daray waddanka ma xasuustaa markii qabsadeen qolyahan conservative-ka iyo liberal-ka coalition-ka waxa la bilaabay in la jarjaro maxay ahayd lacagihii heeyadaha la yiraahdo lacag baa la safe-gareynayaa BBC da soo gashay marka in lacagta la safe-gareynayo labaatan baa ka shaqeyn jirta hadda meeqof baa ka shaqeysa waa dad aad u yar oo todoba qof meelaha u badato inta lana ka shaqeyso todoba sideed kama badno tiim yar wey laakiin Nairobi waa tiim kale weyn aan ku leenahay marka intaasoo qof markaad eegtid marka oo BBC da dadka laamahaas kala duwan oo dhan laa walba lacag baa marka laga jaray iyo shaqaalana waa laga jaray shaqaale dhimis in lagu sameeyo in lacag la yiraahdo lacag kala safe gareeyo taas waa sida kale dowladda u kabi karta deymaha faraha badnaa lagu lahaa iyo leberka uu kaga tagay markaad eegto si ay ugu yiraahdaan marka laakiin markaad eegto soomaalida wax sidaas ma saameyn laama la xiraaba jiraba oo kulligood la yiri laydama baahno laakiin laan soomaaliga weli way sii taagan laakiin soomaaliga laanta af soomaaliga wixii lahaan jirtay intaasoo barnaamijyo kala duwan ayda la soo kooban u malaynaya barnaamijyadeedii la soo wada yareeyey waxba lama soo yareen barnaamijyadeedii inta ka bixi sideeday u baxan kaliya waxa barnaamij in la wareejiyo barnaamij la wareejiyey waxa la wareejiyey Afrika Nairobi barnaamij la wareejiyey jira subaxii aan halkaas ka sii deyno BBC soomaali kaliyana maha laamaha kale xitaa oo afka xawsahoo kale maxay ahayd qaybaha kale BBC da sawaaxiliga naftirkooda idaacadahooda xaggaa loo wareejiyey telefishin baa adduunka hadda u guuraya laanta af soomaali naftirka hadda telefishin baan rabnaa noqonaysaan mar dhow ha telefishin baan bilaabi waa maqli muuqaal oo maqli muuqaal ah heer sare wey waa tahay adiga ka waran marka ke u soo noqona marka xagga wareynimada BBC du ka waran BBC da yani maxaad ka adigaad maxaa war waad akhrisaa kuugu nahay فرحان محمد جمعالي وانه اوغناه انه سو بي بي سي ده ورك وري وري waxaa weey ruuxa warka sheega weeyaan barnaamij kale ma ku dhir may runtii barnaamijyadaas maalinkii la sameeyay maalin walba afka qalaad current affairs ka lagu yiraahdo oo maalin walba ka shaqeynaa hadii ay noqon lahayd wareysiyo warbixino maaragtay wararkaas caalamka kuwa soomaalida waxaasba maalinkii oo dhan lagu howlan yahay iyadoo mararka qaar la geliyo website ka la geliyo online ka marka waxa kaloo sii dheeraada baryahan soo kordhay social media websaydadan kale ee maaragtay bulshadu isticmaashay ama twitterka ama facebooka in ayaguna lagu isticmaalo soomaalida xiriir lagala sameeyo oo BBC Soomaali hadda BBC Soomaali Facebook markaad eegto waa Facebooka ugu dadka badan inta af soomaali ku hadasho BBC Soomaali Facebook 200,000 oo qof dadka badan baa ayaa ku xiran oo galayaasha ayaa galayaasha ku xiran fikradooda ku soo dhiibta aad bay u badan yihiin ku sahlan nin waxaad arkaysaa tuulo joogo oo markiiba markuu maqlo idaacadda ka maqlo fikradiisa halka Facebook ku soo dhiibta waxaas ma jirin 1990-kii iyo waa la socdaan aad baan BBC da la socdaa waa tahay ka warran marka BBC da sideeba wararka u xulataan qaabka wararka loo xusho horta BBC da waxay leedahay standard waxay leedahay guidelines bay leedahay waxa war ah oo warka qaabka loo xulayo mar walba nidaam gooni iyo shuruuc gooni aad raacaysaa aad ku xulaysaa iska hadal maaha soo ururi maaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan kaga duwanahay hay-adaha qaar oo kale markii qof uu yiraahdo madaxweynaha meel u baxay ama golaha wasiiraha kulmay war maaha golaha wasiirada hadduu kulmo waa shaqadiisu qabsaday waa dhammaatay maaha wax cusub maaha laakiin waxa war ah waxa kasoo baxa wax kastoo cusub waxaa cusub haddii kulankaasi ay ka sheegaan wax cusub oo yidhaahdaan hay-ad qaxooti cusub baanu sameynay intii qaxooti soomaaliya oo dibadda joogtay 15-20 bisha soo laabtaan waa war laakiin inta badan waxaan sameynaa marka wararka soomaalida xoogga saarnaa wixii soomaaliya wararka dunidan waan sii deynaa oo waa ku qasban tahay laakiin wax walba oo soomaalida waxtar u leh ama xiriir la leh dhinac walba ha ka noqoto ama wax negative ha noqoto ama positive ha noqoto BBC ma leedahay waxaan miyaad u kale eexataan dalalka iyo siyaasadda iyosiyaad barre taasaan soo gelinaya benbeyn leeyaan soo xasuustaa waagu siyaad barre oran jiray BBC dabaana saaran ama dalalka qaarkood waa ka sheegtaan xataa
يا بي بي سي وانا قلت انت روبرت مغابي وكله وسياسه وين رنتي لكن وين ما هي بوليسينا ما جيران واحد مره قرت قرت بي بي سي ده سام خطا كو شيغا وها ودكسن قودبو قودبو ودكسن قرت نمبر 1 وها انه امبارشال تحت بي بي سي انا احبك احد احد انت وحوار بايد احد تحت حتى دوله انجليزك اهي اذا عاد واحد اسكاله بريتش با اسكاله دوله انجليزك نفت كده روح وحرونتك كشيكت وحوالبا اي نقدان واحد احد حاله اما ها نقطه شيكه ها نقطه ايش ايو كو سابسن اما ميل كلا هاته اني وحوالبا اي احد حاله واه سياسة قود سياسة قود او دكسن لكن مراك قار واحد اعضاء ان دادكو ايسن رونتج على ايسن روبرت موغابي باسو هذا القاطي يواجي سياد بربين بين ودن كان ليلا هذا رواندو او كلا هذا بي بي سي دو ايان حاسب برامج دوكومنتري وحكا سمعيين labaatan guuradi ka soo wareegtay xasuuqi waxa ka dhacay wadankaasi ma isan jacaylaysan waxay sababtay in BBC du ay xiraan xafiiskeedii yiraahdaan Rwanda yiraahdaan waa laga ka joojiyay ha bambe naga sheegeen balaa runta marka qofka duusa runta jacaylaysan wixii in loo arko in waxba xaglinaya ila yiraahdo waa qalad marka in Soomaalida inta badan waa aragtay wax markii wax laga sheego war markii la sheego mar walba horta qof baan ku farxaynin absolutely mar walba qof baa dibsanayay wixii la sheego لكن مرة walba waxa lagu eegaa in warkan ma yahay dhaxdhaxad labadii dhinac ma hayna hadii ku saabsan yahay warkaas dad haysta oo iska soo horjeeda ama dawlad iyo mucaarad han noqoto ama maxay ahayd in laba qof oo ganacsi ama business wax ka dhaxeeya ama xafiiltan u dhaxeeya in labadii qof baa tiraahdid kana ma ka haya version-kiisa kuwana ma haya hadii xitaa qof wax laga sheego qofki kale uu soo qayliyo wuxuu leeyahay waa la qarciyaa in xaq ma yahay xaq u leeyahay qofkii in la hadlo la hadlo oo waraysi uu bixiyo oo wax la yiraahdo right of reply oo afka qalaad uu yiraahdo marka inuu qofkii uu ka hadli karo wixii laga sheegay laakiin in qof la aflagaateeyo waa mamnuuc in qof shakhsiyad waa qalad in maaragtay diin iyo wax laga sheego ama dad group si gaar loo aflagaateeyo discrimination waxyaabaha soo kale mamnuuc ay ka yihiin marka aduu mar walba waxa ku hagaya xeer baa jira qoran grand rules xeerkaas qoran code of conduct ama waxa xeerarka BBC-du qoran weeye waa tahay adiga waxa tahay wariya tahay Soomaalida horta wariye wax u yaqaanin program presenter waxay ku leeyahay wariye weeyaan لكن أنك وري وحن واقع أنجر واقعي هور نيوز ريدر قفك ورك أخرية وري الأورنجري واقع أنك ورفنت عن جوج جرني هذا مركا وضد مرة هونس ما أنا صعد أنا جو حلي هاي والله وري في عم باته أنا شبه سكير هذا مركا بيسكلي بركا وحن هاي برنامج سمايو كله أم حريري وكله مركا قاركود وحن رجستا بي بي سي ذات باو رجستا adiga oo sameeynaayo ma aragtay adoo xiriiriye ka barnaamijyo marna warkaad akhrisaa marna barnaamijyada xiriiriye ka tahay marna ma aragtay barnaamijyad sameysaa saddexdaas dowrada marka waad u kala qaybsan marka mala miya macne ka tagoris ama yaani xeer ola ninkan warkaad uu akhri wax kale ma qabanay waxas ma lihdin miya raadi muqdisho kala taa fiirsi si uu shaqeyn hadda wax xusuusto qofar qarn horta way jirtaa marka qaar qofka inuu inkastoo anaga xoogaa laanteena nafka Soomaaliga kale qofku shaqo kasta uu qabtay ay tahay haddaa producer tahay inaad barnaamij soo saari karto inaad presenter noqon karto aad barnaamijka tabin karto inaad war akhrin karto intuba inaad samayn karto saddexdaba waa nasbada iyo wali xitaa inaad online ka shaqayn karto xitaa marka ku shubi karto aad ka bixid hadda waa la isku xiraa wali duro xaalada xitaa qofkii awl waxa ahayd waxa lagu xir jiray qofkii inuu cod macaan yahay inuu xirfadii uu yaqaan laakiin dunidan hadda horumartay markaad eegto iyo waxaan la isticmaalay internetka social media waxa lagu soo kordhiyay hadda inuu wax badan ka fahamsan yahay xitaa social media qofka absolutely hadda tiraahdo marka anigu twitter ma lihi wariye ma noqon kartid ma noqon kartid tool kina loo isticmaalay number 1 ka waxa waa twitter inaad lahaato haddana twitter lahayn oo dad halkaas adigu kula socdo ama adigu kala socon wararka adduunka waxay qorayaan waxay sheegayaan وان عود معانا كليه حكومه رئيس ما بي بي سي ولا قد عود معانا كليه وروح بروفيشنال وانه نقضاها معك انكستو شقاكستو ولا قبانه يوروب يوروب مركه لو فيري انكستو كحرمت هاي وحيابها وحاجه وحي يراهدان جوب سبيسيفيكيشن ان الشقه
wax gooni oo qofka laga rabo wuxuu qabanayaa hadaan ka rabin aad online ka shaqeyso waa inaad waxaasi waxaasi waxaas taqaan hadii aad idaacad ka shaqeynaysid idaacad waxaasi waxaas aad garanaysid waa tahay hadaad ka shaqeynaysid meel area gooni oo kale oo afrika oo kale aad qaabilsan tahay inaad siyaasadii dhaqaalihii arrimihii bulshada wax walba arrimihii bulshada waddankaas ku saabsan aad la socoto ama qaaradaas ku saabsan marka waa saxaafad habaysan basically oo dhisan wixiidii wadato cilmigeedii wadato aqoonteedii wadato waa tahay ka waran maxaa kugu darnaay intii aad intii aad ka shaqaynaysay bibi yaa wareysigee kugu darnaay wareysig maxaad ugu jeclayd maxaa kugu darnaay ka waran wallaahi horta maalin walba waxaad arkaysaa maalin walba waxaad arkaysaa horta mid gooni oo soo qaadan kara ma laha horta laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa in nin xushmad weyn aad magac u hayso oo kale ama su-aalahaad weydiinaysid uu jeclaysan waayo uu ku yihaahdo haddaad mar dambe saas ila hadasha wallahi telefoonka ugu dhigaya way dhacday boqol jeer bay dhacday marka mararka qaar way jirtaa horta inay dadku kaa dhex akhriyaan meel kale uu ku arko qof laakiin saan kuu sheegay mar walba dadka runtu ma jecl mugsa in la weydiiyo markaad dadka wareysanaysidna mar walba waxaad fiirinaysaa waxa aad ka rabto hadduu qofka nin siyaasi ahaad ujeedid oo su-aal adag macnaha uu rabo inuu wax beena kuu sheego waxaan jirin uu kaa dhaadhacsado waa inaad challenge garayso su-aalo adag weydiiso hadduu qof dhakhtara u yahaad wareysanayso cilmi aad ka rabtaa waxaad su-aal waxaad ku adkaysaaba iska yar waa runta waa inaad tiraahdid dhakhtar haye haddaa halka ka xanuunsado maxaa sameinaad asaga wax ka gurto adoo cunug ilmo yar wareysanayo kale dhahayo iskuulku ma tagta ha maxaad barataa dhahayo kale iyo qofka labay kaliyiin marka inta badan waan arkaa dad fara badan oo saas oo kale warbixinadood markaad wax weydiinaysa marka assignment hadaad tiraahdi kole maqaada 20-kii sana waa madaxmaan soo koobi karalaakiin way jiraan waay waxaan jeclaha lakiin saxaafi ahaan saad u tilmaamtay yacni in horta cudurkaa saxaafada guud inuu ka wada jiro waa tahay ka waran marka waxaaga gudbaynaa marka daawadayaal waa barnaamij caawa ku saabsan guud ahaan saxaafadda iyo farxaan maxamed jimcaale sidii goorma goortee ilaa hadda iyo waxyaala badan oo noo faa'iideynaya aan ka faa'iideysanaynaa waxaan rajeynaynaa in oy waxtar inuu u yeelan doonaan saxaafiyiinta kala duwan oona dhegaysanayo erega saxaafi iyo warbaahiya iyo xoogaha samanadan dab waxbaa isdhex yaacayo laakiin waa la kala saari doonaa waa kala bixi doonaa waa tahay ka warar markaa saxaafadda soomaalida warbaahintadinaca intaad isleedahay wax kasoo koobi yani xagga raadiyaha televishinka yani internetyada warbaahinta laisku yiraa basically ka waran bal sidee baad u aragtaa walaa aragtida horta waxa weye warbaahinta soomaalida inay kobcayso inay tahay mid maalin maalinta ka dambeysa sii ballaaranayso haddii ay noqon lahayd in xag aqoon haddii ay noqon lahayd in xag xirfad intuba horta maalinba maalin inay sii kordhayso waaba waxaa jirtay soomaalidu aysan lahayn televishin waxaan ogaa iyadoo televishin jirin iska dhaaf uusan jirin xitaa waxaan la yidhaahdo mediaha oo digitalka ah markaan digital dhaha waxaan ka wadaa websaydada oo kale hadda websaydada oo kale soomaalida hadda kala barobar mediaheeda badi waxay ku xiran yihiin internetka oo laga fiiriyo dadka gaar ahaan qurbaha jooga internetka haysta waaba marka waxaa jirtay markaan idhaahdo 16 sano ka hor website soomaaliya ma jirin oo war aad ka fiiriso marka maantana waxaa jiro haddaysan kumanaan ahayn tirada ka bateen marka horta dhinac walba way kasii bateen way ka horumarayaan televishino fara badan waa kan meel walba hadda daartanan hadda aan joogno waxaa lagii sheegay lixbaa ka furan lix televishin baa ayaa dhismahan hadda degan oo soomaali ah marka horta dhinacaas waxay ka samaynayaan horumar marka la yidhaahdo laakiin markaad eegto xagga tabinta wax manaha waxa ay sameeyaan contentiga aqoontooda way kobcaysaa maalin maalin ka dambeysa iyo xirfadooda iyo laakiin qaabka ay wax u tabiyaan wax u soo jeediyaan mararka qaar waxaad u malaysaa in weli wax badan ka dhiman yahay oo haddii ay noqon lahayd dhinaca maxay ahayd ii sheegeen xirfadda haddii ay noqon lahayd dhinaca kale aqoonta in waxyaa mararka qaar aad isleedahay markaad barbar dhigto dunidan kale telefishinada ka jira caalamka markaad barbar dhigto iyo telefishinada qaarkood soomaalida qaabkay wax u samaynayaan waad isleedahay ama wax u dhimanyihin laakiin waxaan ogahan hubaa maalinu inay gaari doonaan meeshaas oo hawshii ay socoto
أي قارد دوران مالن أي ما أتري لا ترتمان والبعين تكلع عالم. إلى هنا قارسيو ورنتيز حق فرسمو فرحان قاب ملو طبعاً يروح وين حق إفنتا أذينتا تففتيركا شو قاددة يسكو حباين تباكران وحيود لدقوار رنتيز وحوك هذلي واجيران لكن مالي وقاري دوران سومالي بحيت راني أول بتاكتيس قد أحد وقتكتا وقتكتا كور مركا حق أنشحاس أنشحاس عافدر أنشح هرتا قار بدن هرتا أن أنشح ويلي وربعين تقودها مركا أنا وان تقيس سنة كيبا مرمر حتى دانا ودن كي تقين كينيان وان واق دوالا وان كسولا بتاني مركا أن أنشح هذا أدب ونكسين هاي. وحنا قرية بيسكالي ما. قرية وح بيسك أنا حوي. أرتو ور مركات كشقيني سيد. أنت بدل ما حكش قيام ور. ويرين وربحين سومالي أو أنتي برنامج جو سمايان دوكيومنتريس أما في جرة ووين أنتي سمايان. أدب ويرين. مالي والبوحي بتلفشين هذا أما إذا عدها أما وبسدي سومالي القرآن ونيوز. نيوز كنا حس كبيسك. وقفك ودي كرم حاد عاي بين سلاح ودعان حقه وحكده عن ما رت صوت محيط هاي أنت هس قفك إنه إسويدي وين هو هي basic question journalism إنه إسويدي ها إلا إسويدي مركب في رسو وابسات سومالي أنت هس كأخر سو وحي أنتي واتكاركيسة تلفزيون سومالي مركب دعوته أنتي وكلا أركيسة سؤالي جوابته ده ليسا basic ها جوابه ده وحكده عن محيط كصفسين ده ليسا هاد إذا عادي هي local كاسد وكلا أد جيسة مركب قار كل إنترنت قوة شراء what about the وابسات جد قرى وحيابها قار قوة آخرين كرين فول حمدوت ويجران كواس ويجران لكن عجيب وبسعيد غاركود وحي قريا وحاول وجهورا دوت كوم بانو بحشانك وارونتا واحد وقتا بلوشو والبا إن ليهين أما ميديا والبا إن ليهين كوو جهورا كوو إن تياله يكوو مركان تيا إلا هذا وحنو قلت شيدا أسلوب إيا آداب وح والبا كده هانتها ورصوده حتى ودن كان عن جوغنا نجا ورقيسي بدنا كصوبحا wargeysada iyo dadka akhristay gooni bay kaliyeen wargeysada qaar waxa ku sawiran naaqa qaan ba ku sawiran sax wargeyskan hadda the sun la yiraahdo kale page-ka saddexaad dadku waa aan way qaan sunday sun spot wargeysada the sun la yiraahdo ha wax qaqaawan sawirro waxa ku yaalo sheekooyin ku saabsan dadkan magaca leh oo ama xan iyo dadka sports-ka ama ciyaara waxaas ku saabsan marka media wal marka waxay leedahay ما إسبر بريك كرت مركز على كرت مركز أورجيسين التابلو ديسكاليرا أو أفكاس أفسوق حتى إنجليز كي قرآن حتى إنجليزي ده كلو كدوينة مركز على توه حكاها ليان إيو مارت حنتة إيو والصخرة وحد أركيسا أورجيسين ده كلا يسوع معلدة وحاس عمو بوجو يسوع معلدة أيه قلنا حاسو كلو قرآن إن اللي مديهم أورجيس تيار المركز على توه أورجيسين ده كلا تيار ده على توه أيه قلنا كحد له حتى ده كي يبص ده اسمها أما شركة صح شركة وحركة صح أنت هسه بقول أو كن أو جير لا دعوة ذي صرفت محيط هاي وحاسو جيد الشدلة أما ها قف قف لوج عبانة يا مبنى هي كهذا أي أبل دب كهلا ده مركب دب كهلا مركب وحلا ده وح كود ده حي مركب ده يكتور بهين تو إدي يعني هو كمان في نومن أو ده حي يفعل مركات أي توه حف وحف يعني واحد كسوقات وارن توه مركل الله فيري بيزيك اللي هرتاع. أنا كم فيلايو هذا تلفزيون كنا نقوله تلفزيون قرن كه. كم فيلايو إنه سيدا يو ور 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 كوساب سن ساسو كله ور كاسة تشيك اسمه أكو يلا إنه تلفزيون كلا لسه فري سنة يو ما كفيلايس لكن أنت بدن وميديا أما محي هيديشك ورباهن سيجار لولي. وقاره وقاره لوليها وقف شخص قف كاسا مركا يكون حرمت هاي انو وح اسلوبه وانشح له بلشدي وسيدايو انو انكلو انو سيدين مركا قار وايد عدا ابسالوتو منتي وحان في العياء ان اينو بانتا وحيابا بدن هلكان انكو سوبان لكني اديات بوماسي هاي الفرحان محمد جعال محمد جمعالي سومالي بي بي سي لانتا في سومالي كتسن هلكان مانتا وحيالا بدن انو قفا ادي سنه وحالو بان يا مركا داوديال حديات اسلي دحي وحباد اكور لينكرتا سومالي دا دتكادا دالكادا هلكان انت سوفر ديستو
waad afkaartaada halkaan kusoo bandhigtaa yani farxaan midaan rabay wax yar inaan kusoo gabagabeeyo gunaanadkii baad maraysaan u fahmaya waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo horta waxaad i weydiisay warbaahinta soomaalida weli ma xirin weli maadan xirin waan gartay midda aan rabay hadalkaasaan kala soo dhexbaxay haddaad rabto waxaad tiri dhegeystayaashada la hadlayso haddaad rabto inaad wax kusoo kordhiso warbaahintu dadka inta badan mar walba way yidhaahdaan waa seef laba af leh waxna waad ku dhisi kartaa waxna ku burburi kartaa soomaaliya hadda marka waddankeeni dhibaata qabsatay dagaal baa ka dhacay wuu burburay waddan hadda soo kobcayo oo soo korayo oo haddii xag amni iyo xag dhaqaalaba la dhihi lahaa marka inay noqoto waa muhiim muhiim weye inay noqoto warbaahinta warbaahin wax dhista constructive dhista warbaahin wax dhista waka macnaha warbaahinta dowladda waxba ka sheegi kartaa laakiinse sheegitaankaas ka sheegaysowaa inay noqoto mid constructive saa sheegaysat wadhis wax lagu dhisayo wax lagu tusayo haddaad toosh meel ku ifinayso waxaasaa meesha ka qaldana hala arko hala la soxo aad wa marka asigii baa saxafi ee qudhiisa barnaamijka wax ka wada haddayna waa idiin sheegay waxa ay barnaamijka labada dhinac wada wada daahin ina kaliga maaha runtii waxaan soo waday su-aal waa xirayna wax lahal daqiiqaano hadhay kaliga ka waran yacni warbaahinta ama media creativity hal abuurka warbaahinta dhalinyaro fara badan baa kusoo daadatay arintaa maxaa ugu wacan ortaana aad baa u jeclaysta arintaa dhalinyaro badan baa kusoo editor cameraman xagga inta horta aad u fiican tahay sababtoo ah haddii mediaha ay soo galaan dhalinyaro firfircoon horta bahashan waa qofka niyadiisa ka timaado oo jecel mararka qaar media xitaa waxaa lii jiray waagii hore markaad eegtid jaamacadaha waddankan adada halkanaan ku bartay jaamacad media halkan baan uga baxay waddankan anoo dhowr iyo toban sano dhiganaya ayaan jaamacad media and journalism aan ka dhigtay university of london marka wax kale lama ahayn intaasoo horo sano dhan waxay ahayd waayo aragnimo waxaan ugu jeclaa iyo waxaan bartay tababar marka qof walba qasab maaha inuu marka ugu horeyso jaamacad soo dhigto uu soo barto media laakiin waxa waaye qalbi iyo niyad iyo damarka dhalinyarada fara badan soo galayso waan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay maalin walba boqolaal baa ila hadasha oo jecel inay maaragtay horumariyaan saxaafadooda waxooda laakiin halka mida muhiimka waxa weeye in ay mar walba niyadda ku hayaan mar walba inay niyadda ku hayaan qofka jecel yaha inaan lacag laga sameyn gabagabadii barnaamijka haddaan soo gaarnay haddii aadan wax ku kordhinayn wax jeclaan lahaa inaan ku siiyo maxaad kula talin lahayd dhalinyaro dadka faraha badan soomaaliya guud ahaan gaar ahaan warbaahinta soomaaliyeed dadka ka shaqeeya maxaad kula talin lahayd horta adigaaba sheegay creativity-ga ereygaas wax cununta ah qofku horta inuu wax curiyo uu isweydiiyo mar walba waxaan saxaafada la yidhahdo waa qalin mugta qalin aad qaadayso waxaad qorayso waxaas aad qoraysodna waxaad u qoraysaa dad bulsho bulshadaas aad u qoraysid ayay saameyn ku yeelanaysaa qalinkaas aad qaado labada sadar aad wax ku qortay waxna waad ku duli kartaa waxna waad ku dhisi kartaa marka inay horta ka fakiraan mar walba waxa ay sameynayaan yidhahdaan waxaan ma yihiin wax bulshada u roon waxaan ma yihiin wax maaragtay saameyn ku yeelan karo ama nolosha ama waxbarashada dadka ama aqoontooda wixii kaloo caadi ho facts oo dhacana oo mararka qaar dadku ay yidhahdeen maalin walba ay dhahaan BBC da bale iyo bem baad sheegtaan iyo balaayo iyo dagaal baad sheegtaan dagaal anagu maanan abuuran dagaalka asagaa dhacay de wixii dhaco adduun haddii dadda islaayaan ukraine hadduu dagaal ka dhaco ayagaa abuuray ayagaa sameeyey marka inaad adigu sheegtid oo tirahdid dagaalkaasi waxaasaa dhacay laakiin aad u sheegto dadkii bulshada aad u sheegto si wanaagsan u gudbisid adoo waxba buunbuunin marka waxay noqonaya marka saddexda erey oo BBC-duna ay u taagan tahay oo ay wax dhan mediaha dhanba kusoo ururaysaa taasna waa midda aan jeclahay inaan siiyo maxay ahay dhalinyarada soomaalida maaragtay mediaha kusoo biiray kow horta waxa weeye waa inform educate iyo entertain waa inaad dadka la wargeliyo waxbar maaweeli iyo maaweeli saddexdaasi kusoo aroortaa saddexdina waa sameynaayo marna barnaamijka music waa salaamaha waatan dadka maaweelino heesaa u saarno iyo taaniyadaha arooska iyo wax usoo dayno marna aqoon waxbarasho haddaad waraysato qof aqoonyahana ama dhakhtar ama cilmi leh ama jaamici aad waraysato dadkii waxba u siyaadinaya tan informkana waa khabaar geliyo ukraine dagaal baa ka dhacay soomaaliya ban baa ka qaraxay waad u sheegaysaa bes thats asagoo qof go-aan ha gaaro marka
وحاس إنه قلدين أما إنه سحسين هذا هو مش شيء قفكي إسقرحيه ومبعضه شيء يسع أقص ما شاء الله داود يال ودقي سنة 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 حدي يقودن بيسي يعني inform, educate, entertain ورقلي وحبر ما ويلي أنا قواسمينا SNTV هدان نايرها الله مالو البكة صوتا مالو البكة صوتا وحاكوص وحري يعني سحفي قوهين هذي فرحان محمد جمعالي وأتوه ذكرنا إنسان مربع وأوجد أن فرحان هذا راضي ما فري بيبي شذا مقرصون عد كيس كلام المغليه هرتي نبو فريا آدي آد بأمها تسيه وأنا كف لينا إن مرك هل كان النصو فريستا سدا سوق هل أمضى يعني وقف السراء يدل يرضى وحن صحافة يميديها تاريخ ذا يكل أنت صومرتي آدي آد بو فرحان أمها تسيه هاي برنامج كاير أنت يا قصو أفجاري يا فرصة ما دوحة إسكالي جزف قربي تن إيو إنتان كل مدى يا عبد الغادر وقدالك يميد تن إيو إنتان كل مدى دونو برنامج كنو كلا آما با كافي عام با وحان إدين لاي هاي أنو سوقع سيدا إيو نبت قليو فرحاني آي آد بادو محسنت جزاك الله ومحسنت شكرا